assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan taageerayaashiina ku xidhan kanaalkeenna diblomaasi. Run ahaantii waxaad tihiin garbaha kanaalkani uu ku duulo, la-aantiinna ma aha mid shaqayn karaya kanaalkani. Sabskraibta, liketiinna iyo kumantiyadiinnu waa mid kor u qaada kanaalka, waxaananu arrintaa ula soconnaa si qalbiyan ah. Had iyo goraale waxaanu ku howlannahay sidii aanu idiin qancin lahayn, idinkuna keeni lahayn xogo aad idiin qanciya oo ka dhacaya waqti xaadirkan adduunka aynu ku noolnahay. Daawadayaal, waxaan doonayaa muuqaalkan kooban inaan kaga jawaabo su'aal intiina badan ka timid, taasoo ah inaynu dhaadheerayno muuqaalada aanu idiin soo dhigno. Ugu horreynba, daawadayaal, kanaalkeennani waa kanaal ka shaqeeya Current Affairs oo ah markaa wixii dunida ka taagan. Waxaanuna ahmiyaddayada ugu weyn siinay si aanu idiin raalli gelinno islamana sugno wararka. Hadba warkii cusub oo soo dhaca ayaanu isagoo kulli durbadiiba idinla wadaagnaa. Waana laba waxyaabood uu kaga duwan yahay kanaalkeennani kanaalada kale oo Soomaalida aad aragtaan. Labadaas oo kale ah inaynu nahay Current Affairs, kanaal soo gudbiya wixii markaa dunida ka taagan, iyo tan labaad oo ah inaynu nahay kanaal diblomaasi ah, kana shaqeeya diblomaasiyadda wixii ka baxsan dalkeennii hooyo. Marnaba shaqadeenna kuma jirto waxna kama soo gudbinno wixii ka dhacaya gudihii dalka hooyo. Waxaynu ka madax bannaannahay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkii. maadaama kanaalku uu yahay Current Affairsna oo wixii dhacaya adduunka markaasaanu idiin soo gudbinno, waa inaanu warkii oo kulul durbadiiba idiin keennaa. Wararkaasna waxay noqdaan intooda badan mid keli keliya, kuna kooban laba daqiiqo iyo wax la mid ah. Mana doonayno inaanu waqtigiina qaaliga daawadayaasheeda nagu xiran ku ciyaarno war isaga oo dhan lagu akhriyi karo laba daqiiqo amaba ka yar. inaanu waqtiga idinkaga dilno waxyaaba aan ku habboonaynna aanu ku dheerayno. Soomaaliduna hore waxay ugu maamahaday hadal nin badiyey ma dhammayn, nin koobayna kama tegin. waxaynu soo qaadannaa waa dulucda warka adduunka xilligaa ka taagan oo kooban. sidoo kale, daawadayaashiinana weydiiyey inaanu samayno muuqaallo dhaadheer, waynu samaynaa. maalin kastana waxaynu samaynaa saddex muuqaal oo dhaadheer. waana barnaamijyo kanaalkeena diblomaasi uu caan ku yahay, oo ugu horreeya barnaamijka maalintii dagaalka ee dalka Ukraine, kaasoo alaabaa soo dhaca shanta galabnimo ilaa lixda maqribnimo. waana barnaamij aynu ku lafagurno maalinta wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. sidoo kale, toddobada ilaa sideedda fiidnimo inta u dhaxaysa waxaynu soo gudbinaa barnaamij la yiraahdo Dunida iyo Maanta, oo isaguna ah barnaamij dheer. sagaalka ilaa tobanka fiidnimo inta u dhaxaysana waxaynu soo gudbinaa barnaamij kale oo dheer oo la yiraahdo Xog Ururinta Caawa, kaas oo gebigiisuba ah xogihii gaagaabnaa oo aynu maalinimada soo gudbinay iyagoo yaryar, oo aynu isku darnay kana samaynay hal barnaamij oo la yiraahdo Xog Ururinta Caawa. daawadayaal, waxaanu rajaynaynaa in jawaabahanu noqdaan kuwa idin qanciyey, oo aadna ogaataan in saddex filin oo dhaadheer maalin kasta aynu diyaarinno, halka sidoo kale aanu idinka haqabtirno dhammaanba xogaha ku cusub markaa dunida. fadlan, wixii tale iyo tusaale ah oo aad nagu soo kordhinayso, nagala soo xiriir gmailka shaashadda ku qoran. mahadsanid.